assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waa qiyaarta dhammaan ku soo dhawaada kista t v barnaamijkeennan maanta ayaa waxa uu ku saabsan yahay laysinkii taraagga waaweyn lagu wadaayey oo free ah oo ay bilowday state ka mid ah stateyada dalka maraykanka ku yaalla so marka hore waxaan idinka codsanayaa insha allah haddii aad nagu cusub tahay inaad channelka subscribe saartid donals haddii aad hore noola joogtayna don't forget to hit the like button likeaas dad fara badan ayuu gaarsiin doonaa insha allahu tacaala videogan waxaan rabaa inaan idiin sheego stateka la yidhaahdo louisiana ee ku yaalla koonfurta dalkan maraykanka southka ah ku dhegan texas ayaa wuxuu bilaabay in uu dadka taraagga baranayo lacagta uu ka bixiyo dadka taraagga baranaya ee ku cusub ayuu waxay sheegeen in ay ka bixinayaan lacagta oo ay free training bixin doonaan soo far bishan saddex iskuul ayaa sheegay iyo hal community college ayaa waxay sheegeen in ay qaabilayaan programkan oo budgetka ay dowladda ka qaadan doonaan governorka statekaas ayaa hadlay wuxuuna sheegay in dadka ee taraagga wada ay u yihiin lafdhabar industry-ga iyo horumarka gobolka iyo dalkaba maadaama ay uu jiro waxa loo yaqaano driver shortage ama darawal la'aan xooggani ay soo wajahday industry-ga trackinka waxa uu sheegay in ay dusha u ridan doonaan wax kasta oo lacaga oo ku saabsan xagga bixinta laysinka waxaa jirto marka in laysinkan marka hore uu ahaa qiimihiisa haddaad rabti inaad laysinka soo qaadatid wuxuu u dhexeeyey 3,000 ilaa 5,000 ilaa $6,000 marka qof dad ayaa iska bixin karay dadna iskama ay bixin karin iskuul dad baa stateyadooda kasoo haajiri jiray oo stateyo kale tegi jiray si ay ku raqiisan u helaan laakiin hadda state of louisiana waxa ay bilowday program ay ku bixinayso laysinkan free linkiga aad ka apply garaynaysid hoos ayaan idinkaga tegayaa i don't know for sure criteriada ay u baahan yihiin oo ay wax ku qaadanayaan laakiin waa inaadan laysin taraaga horey u haysan aadna rabtid inaad hadda laysin qaadatid taraag ah meesha laga apply garaynaayo marka ka apply garaysid yay oo nay tii lagu soo dhahaba ha ama maya waa ma aqaano waxay resultiga ku dambayn doonto laakiin is worth it in aad haddaad training u baahan tahay oo track inaad barataa u baahan tahay inaad gashid programka oo aad apply garaysid nasiibkaaga ka qaadaysaa haddii lagu qaato waad glaskii iyo iskuulkii free ayaa ku qaadanaysaa haddii lagu qaadan waayona dee marka horeba waadaa lacagta iska bixin lahaa ama meel kale la aadi lahayd ama programyo kaleo fara badan baa jira oo workforceska stateyada maraykanka ay ku bixiyaan lacagta soo programyadaasaa raadsanaysaa laakiin so far haddeer state of louisiana ayaa ah stateka ugu horreeyey oo bilaabay in uu free ku bixiyo laysinka 3 ilaa 4 iskuul ayuu already bishan la ballansan yahay oo aad ka bilaabi kartaa iskuulka all you have to do is just apply linkiga ka apply garaynaysidna descriptionka ayaan idinku soo qorayaa si uusan kuu dhaafin linkiga raacaysaa waa apply garaynaysaa put all your information in there see what they come up with waxay jawaab ay ku soo siiyaan waa inaad markaa ka dambe aad aragtid i don't know idinkaa noo sheegi doontiin markaa apply garaysiin comment sectionka noogu sheega in ay stateka louisiana dadka degan oo residentska keliya ay siinayaan iyo in dadka dhan ay u qaybinayaan ma hubno so laakiin saas ayaa jirto inaad ka qayb gashaan programkaas isku daya dad badan aa texas degan oo louisiana qarkeeda degan oo soomaali ah way ka faa'iidaysan kartaan haddii aad u baahantihiin macluumaadkaas iyo meeshii aad kaga faa'iidaysan laheedeen linkigaas ayaan idinka siinayaa laakiin ha hilmaamin markaa apply garaysid jawaabta lagu soo siiyo in aad annaga dib noogu soo celiso insha allah communitiga ku xiran ee kista t v si aan u ogaano meeshii ay wax marayaan iyo waxaan ka suurtagala programkan programkan waa program aad iyo aad u fiican waxaan rabaa intaas inaan idinka dabageeyo maanta waad mahadsantihiin wabilaahi towfiiq wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh most importantly don't forget to hit the like button and subscribe to the channel. Assalamu alaykum.